السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا مقالة تحنقه وأن كو أجيو سيدا السجن أما هفن الله سميو وربحنا ذا مقال كأ هي فيلم هذا الرتب كأ أما الدوكيومنتري هذا. هدي أتبغن كو عصبتاي. فضلا سبسكرايب جري سيد دربا وهشو مقالة ذا مستقبل كأ عن هالكن صديقو. سيدا كري فضلا باخ أما فرين كومنتي أه إيرب سيان السجود ديو. إن أن بدأميو ملها أو مقدقلو أما أن أقو أنسدو مستقبلك إن أن وحكا إرهدو موضوعي ذا باهي ذا اللوقبو اللو باهي هايوكو سابسن ورباهي انتا موقعك. سودو ذا وانيقوه محمد عبد الحرار هدي أن جوجل ليك أما جوجل حار سمعيو muqaladan taxanaha ee aan halkan ku soo bandhigay waxa ay ka kooban yihiin dhowr qaybood oo aan u kala hordhigay sida ay u kala horeeyaan ama marxaladaha ay u kala horeeyaan marka la sameynayo warbixinada muqaalka iyo filimada raadreebka. Waxaan ugu horeyn ku bilaabi doonaa qiso, waxa ku xiga qabanqaabo, qorshe, qabasho iyo qaabeyn. Qaybta ugu horeysa waxaan ku eegi doonaa qiso, waxaan ku soo bandhigi doonaa xeeladaha kala duwan sheeko loo wariyo. Waxaan qaybtan ku falanqeyn doonaa awoodaha sheekooyinka iyo miisaankooda, anigoo tusaalooyin guud ka soo amaahan doona sheekooyin caalami ah iyo qaybo ka mid ah suugaanta Soomaaliyeed ee mugga weyn. Saddexda qaybood ee ka dambeysana waxaan ku eegi doonaa marxaladaha samaynta muuqaalada, ha ahaadeen kuwa raadreeb ah documentary films iyo kuwa warbixin ah, iyo waliba halka ay muuqaalada jiraalka ah iyo kuwa mala awaalka ahi iska shaabahaan. Waagaag samaynta muuqaalada waxaa lala meel dhigi karaa sida dhismaha daaraha dhaadheer. Markaan sidaa leeyahay, dhismaha daaraha dhaadheer waxaa inta badan laga bilaabaa qorshe ay ugu yeeraan naqshadayn oo lagu suureeyo sida uu gurigu u ekaan doono, inta qol uu noqon doono, daaqadihii iyo albaabo waxa uu yeelan doono. Dhammaan wax kasta oo guriga ku saabsan xaashi ayaa lagu dhigaa oo lagu xariiqaa inta aanan guriga dhismihiisa la bilaabin. Dabadeedna marka qofka lacagta bixinaya ama mashruucan weydiistay uu aqbalo, ayaa loo gudbaa marxaladda labaad ee dhismaha oo wax allaale iyo wixii warqadaha lagu qoray laga dhabeeyaa oo guri qotoma dhidibada loo taagaa. Marka uu dhismaha soo ilaabo, waxaa haddana bilaabanta marxalad kale oo ay naashnaash yiraahdaan, oo haddii ay salaaxis iyo midabayn ahaan lahayd, iyo haddii ay ilays iyo biyogelin ahaan lahayd, iyana waqti qaadata oo guriga ka dhigta rug la degi karo ama lagu shaqayn karo. Haddaba sidaasi la mid ah, saddex marxaladood ayay qaadataa samaynta warbixinada muuqaalka ah. Saddexdaa marxalad waxaan ugu magac daray qorshe, qabasho iyo qaabeyn. Waxaan taxanahan muuqaaladan ku faaqidi doonaa hadba sida marxaladahani ay isku kabaan iyo muhiimadda mid waliba ay leedahay. Waxaan intaa ku lifaaqi doonaa qodobo kale oo dacal socda oo aan ku eegi doono mowduucyada aan mihnada guud ee saxaafadda ka xushay, kuwaas oo aan is-iri waa ay mudan yihiin in wax laga yiraahdo. Sidoo kale waxaan muuqaaladan mid ama laba si weyn xoogga ugu saari doonaa filimada raadreebka documentary filmska, maadaama ay qayb ka yihiin saxaafadda muuqaalka. Waxaan aad ugu faraxsanaan lahaa in aan labo iyo saddex eray ku soo gudbin karo haddii ay jirto sir ama sadar mid ah oo lagu koobi karo saxaafadda muuqaalka, balse marka aad qaybaha kala duwan ee taxanahan dhammaysato, waxaan rajaynayaa in uu helin ku gaara ku baxo. Taxanahan waa tooga tusaaleyn oo keliya. Ujeeddada aan ka leeyahay waa inuu qofku dheegto islamarkaana uu kala baxo hinaan hanaan isaga khaas u ah. Inta aad daba dhex maquurayso taxanahan, isku day inaad helin ka hesho. Ma jiro muuqaal gaar ah oo ku siin doona jawaab dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa inaad bilowga taxanahaba uu humaa ku baxo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in meel dhexe adigoo maraya oo marba muuqaal daawanaya aad haleesho hilinka wanaagsan. Haddii aad si dhug iyo dhuux leh aad u dhammaysato taxanahan, waxaa hubaal ah inaad dhaxli doonto dhibco muhiim ah oo aad ku dhisi karto hanaan iyo dhaba sugan.
dad badan ayaa warbaahinta iyo hal abuurka maal ama magac mid uun ka doona, iyaga oo aanan ku tashan inuu dhididku gobo leeyo. Inta aan anigu ka fahamsanahay, mihnadan warbaahinta guud ahaan kama mid aha mihnadaha sida degdegta ah loogu khudmo ee maalka leh, laakiin waxa ay ka mid tahay kuwa had iyo jeer xiisahooda uu taagan yahay. Hubaashi, warbaahinta iyo gaar ahaan dhankeeda muuqaalka ahi waxay leeyihiin awood, laakiin aad keliya goosan karto marka aad naftaada u hibeyso. Tilmaamaha taxanahan ku jira maaha aayada qoran, mana aha xeer iyo shuruuc aad ku xukuman tahay inaad fuliso. Dhammaan waa aragtidayda gaarka iyo aqoontayda gaaban. Wixii ku anfaco ka qaado aqoontaada iyo khibraddaada la kaasho adiga iyo aasha. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa xogta dhagaysta inteeda xulkahana kala baxa. Waa mahadsanahay.